waxaan aad ugu faraxsanahay inuu shirkaani yahay shir aad muhiim u ah oo maanta ay fadhiyaan wasiiradii amniga, taliyayaasha ciidamada iyo taliyayaashii nabadsugidda hay-adaha sirdoonka ee dowlad goboleedyada, taasoo ay ka dhalatay shirkii u dambeeyey ee ka dhacay Garoowe oo lagaga hadlay war markii mas-uuliyiintu si waadeen xaggee wax u socdaan, maxaan samaynaa dagaalkii shabaab see buu yahay iyo daacish qaabkeen wax u wajahnaa, maxay tahay doorka inoo furani ay keentay markaa bal in la sameeyo golaha iskaashigu inuu isu keeno wasiirada iyo hay-adaha amniga oo ay ka wada hadlaan xaggeen maraa iyo xaggeen wax geynaa iyo see shabaabka iyo daacish saga celinaa iyo nimankan marxarifiinta ee diinta Ilaahayna ka been sheegaya, seen uga hortagnaa, seen isaga celinaa, dagaalkooda bal inteen leeg baan iska kaalmaysan karaa. Waxaan odhan karaa waxaa tijaabo iyo guul aad inoogu filan ka mid ah oo noqonaysa iskaashiga hadda dowlad goboleedyadu kiiskan amniga intay isaga yimaadaan inay wax isla meel dhigaan isla qaataan. Waxaa inoogu filan tusaale gaarkacyo waa tusaale aad u dhow oo jawaabta la bixin karaya. Gaalkacyo oo sanad gudihii laba goor dagaal ka dhaceen, markii ay noqotay in golahan la isugu yimaado oo laga wada hadlo oo ciidan labadii state ee Puntland iyo Galmudug intay isku daraan la yidhaah loo sameeyo ciidan isku dhaafa, waad garan kartaa waxay dhashay iyo maanta midhaha ay leedahay. Maanta in gaalkacyo aadan maqlayna waqooyi iyo koonfur iyo qajaf iyo waxba qof la yeelay midna maanta ma jirto. Xoolaha baadida awal la soo soo celin jiray, hadday meel roob ka do-o baadiraac xooluhu naqraac way galaane markay naqa raacaan ay baxaan, ciddii baadida meeshaa gasha lagama daba tago. Marka waa in ciidan la sameeyey ahayd xuduudka ilaaliyo meesha roob ka da-o, xuduudka laba beelahaas degan yihiin, ciidan xoolaha ilaaliya inayna soo gudbin, iyo kuwa dhinaca kale jooga xoolihii soo gudban raba inay qaataan. Labadaa ciidan inay isku dhacaan marar badan ay dhici jirtay, laakiin maanta alxamdulilaahi waxaa keenay. Taasa waxay noo ahayd tijaabo shaqo la wada qabtay, macnaha ay dhali karayso. Middaas annagoo markaa arkayna oo aan ugu mahadcelinaya mas-uuliyiinta labada dowlad goboleed yaa waxay dhalisay inaan isweydiino war haddaan intaan intan kala weynaano bal ciidan isku dhafa aan samayno isla hawlgala la isku dhafay oo kumaankiisa iyo ciidankiisa iyo tababarkiisa la isku dhafo qolo walba daraawiish weelada la isu geeyey, maxaa ka iman karaya? Waxaa ka iman kara in la wada hawlgalo, waxay sabab waxay xal u noqonaysaa markaa qabaailkii sumadii deegaanka wax kala tabashadii wax oo dhan inay meesha ka baxaan ay tawaado kalsooni buuxda oo dadku ay ku qabaan. Waxaa jirta raayi hadda ka horeen dowladda federaalka waqtigii aan lafkiin xasan sheekh aan kula talino ahay aan isma ciidan soomaaliyeed oo isku dhaaf rasmi ah, waayo ciidan kastoo maanta SNA oo jira sumad qabiil buu leeyahay, meeshuu jooga sumadeedu yeelanaya. Laakiin intaan isku soo wada dhafno daynoonaya la isugu geeyo 1500 guutadii ugu horreysay aan ku dhisno Soomaaliya ha ka hawlgaleen shabeelladan hoose. Hadda qayladu ka jirtay qolkii far la qaado oo qola madaxa gacanta saarayso ciidan Soomaali ka kooban marka loo keeno, dadku wuxuu arkayaa sarkaalkeenu waa magaaladeenu ka soo jeeda, kani waa Jufeebel, kani waa Jufeebel. Qofku wuxuu ku qancayaa inuu dowladnimo Soomaaliyeed iyo wuxuu dareemaya la xajalo oo una markaa xigsanayn garaadahan iyo sarkaalkan ciidankan ka socdaay ma beel baa mise sumad kale midna una u raadinay. Tan markaa waxaan istuusnay mar haddii aan ay nagu cuslaatay dowladdii dhexe oo aan wax badan ka sugaynay inaan dowladda dhexe hesho mas-uuliyadda ay qaadato sababtoo ciidanka difaaca xuduudaha, xoreynta dhulka, la dagaalanka argagixisada, kulli waxaa iskale dowladda dhexe. Waxaa loo dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama national army-ga. Soomaali national army waxaa loo dhisay waxay ahayd inay iyagu leeyihiin xuquuqdaas. Xaqa difaacu waa xaq ay leedahay dowladda federaalka. Laakiin waxay noqotay waxay dhaafa waaye warmaha dibadda in soo dhigmeeh. Macnihii wax annagii naga bedelo oo wixii nagu qabto oo dowladdii roolkeedii waxaa uu nagu cuslaaday.
ama aan noqoto ciidankii iyo qaab dhismeedkiisii howlgalkii dagaalkii shabaabka dadkii waxaad moodaa in siyaalo kale loo mashquulay oo dowladdii roolkii looga baahnaa iyo shaqadii ciidannimo iyo waxqabadkeedii iyo xoreyntii iyo inay annaga dowlad goboleedyadii oo tabar aan uhaynin oo aan taakulo uhaynin oo dowladdu aynan nagu caawinin oon cid waxba nagu taraynin in annaga shabaabkaanu soo gacan banaanaan taasaa waxay keentay markaa inaan mar dagaalkii waaban ku jiraaye aan midayno oo aan isu geyno oon ciidan isku dhaafa samayno aan wada howlgalno maanta haddii galmudug iyo puntland oo ku dayasho mudan arrinta gaalkacyo intay dhisaan oo sida fadhigan laydinka rabo ay tahay inaad qorshaysaan isla meel dhigtaan tirada ciidanka goobaha matalan saldhigga hore u noqon karta ilaa waxaa rabo ciidanka inuu isku tababar isla qaato waana ciidamada daraawiishta ee deegaanadu ay leeyihiin jubbaland iyo koonfur galbeed oo culayska ugu badan ee shabaab meeshuu ka jira waayo qoladaas kor jirta ree muduga iyo waaba dhul bannaanoo meel lagu gabadaba ma laha moogta laakiin annaga labadan dowlad goboleed culayska saaran waa dhul kayn ah webi ah duur ah culays kale badda ah oo aan qarsoodigeeda leh si walba culayska ula weeye marka in bal annaguna inti labadan statena laysu keeno oo wasiirada iyo taliyayaashii ay isweydiiyaan la isweydiiyo war xageen howlgalkii jubada dhexe way maqan tahay shabeellada hoose dhibkaasa ka jira gadad waxaana ka jirta jubbadii hoose kanaa jirta bakool waan ognahay oo intay xuduriyo u jiraan bay sidanaa jirta qaabkeen u shaqaynaayoon ciidan isku dhafa intaan samayno xageen bay sugaa dhignaa seena howlgallaa maxaan yeellaa xageen howlgalka ka bilownaa saraakiisha see lagu soo xulaa ciidanka qolo walba wax intee leeg baa laga rabaa waxaan u malaynaya waa shaqo badan oo idiin taalla wasiirada iyo taliyayaasha meeshaan fadhiya inay ka go-aan gaaraan soo dhoweeyaan qorsho cad ka keenaan ka bacdina lagula noqday staydyad iyo qolo walba ciidanka looga baahan yahay xataa waxaad geli doontaan hubka laga rabo inay keenaan ciidanka laysku dhafayo matalan staydkaas ciidanka intaa leeg hubkiisa noocaa yahay sidaan seenu yahay waxaa kaloo ka mid a iyaduna oo aan rabno inay ka mid tahay qaybta arrinta qolada intelligensiga inay jirto wadaag sirta xogta cadowga laysla sheerganayo oo maanta marka uu taliyaha nabadsugidda ee jubbaland xogogaal ka helo ama xog shabaabka dhexdiisa oo ka helo oo ku saabsan buurta galgala iyo boosaaso waxaa ka jira ama ka jira hobyo ama ka jira xagadheere ka soo baxayo ama saas inay odhan karta intay taliyayaasha xidhiidhaan in la odhan karayo waxaasaa jira xogtaasaa jirta dhisaasaa jirta nambaradaasay ku xidhiidhaan xogta noocaasi cadowgaan helay oo markaa ay noqon karta raad laga raaci karayo sidaasoo kale galmudug joogaay xogta uu heli karaa ay noqon karayso mid uu usoo gudbiyo kuwa kale ka jooga koonfur galbeed ee baydhabo joogaan ay noqon karto inuu u gudbiyo ka ama qaraabanimaha lagu helo ama xoogaa laga helo kismaayo jooga iyo ka galgalo jooga inuu xogteedii laysdhaafsado oo ay noqoto network xidhan oo shabakad ah oo xogta laysku weydaarsanayo oo laysku tusayo markaa mar haddaad cadowga aad xogtiisa hesho cadowga waad la dagaalami kara waad ka adkaan kartaan xogtana haddaan laysla sheergaraynin oo aan la wadaagin oo ayna noqonin xog dadkii ka dhaxaysa oo laysla wadaagayo waxaa adkaanaysa in cadowga lala dagaalamo cadow waxaa lagula dagaalama waa xogta weliba shabaab waxay ku shaqeeyaan waa amni iyo intelligensy haddaynaan arrinta intelligensiga iyo amniga aynaan kula shaqeynin oo ciidankaani xogta uu isweydaarsado iyo xogta uu kala helo iyo waxa isdhaafsadaan aan lagu dabaqin ciidankii haddana xoogga ahaa ee daraawiishta dagaalamayay oo aan la odhanin xogta noocaasaa jirta cadowgu intaasuu idiin jiraa awooddiisu waa intaas tallaabadaasaa laga qaadi karaa intaasoo qarax buu wataa intaasoo qof oo noocaasoo socota xogtaa marka leela waxaa u adkaanaysa ciidanka daraawiishta marka inay howlgalkooduna fuli karo xogtaana intay wax ku dhisaan oo miinooyinki wax walba ogaadaan marka ay heli karaan cadowga la dagaalamaya qiyaaskiisa iyo xogtiisa iyo intuu leegyahay loo samaynaya weliba ciidanka nabadsugidda iyo kuwa wardoonka laftirkooda ay yeelan karaan ciidan unit adag oo isku xidhan oo ama diyaarada lagu qaado ama meel kale loo qaado iyagu ka howlgeli kara meeshay doonaanba waa ciidanka intelligensiga marka laga hadlay unit yar oo kooban oo isagoo howlgallo samayn karaya sida ay u dagaalamaan kuwan doosta oo kale iyo oo xogta sababtoo xogta mararka qaarkood
حقت مركا دقدق إيش حقنا وحق عاد الحين كرتون تليالي أنت هذا استراتيجية وبهان هذا أولان كرتون هل هول قالوا حقت أنت يلا عيلة كاسي ساها وهول قالوا حقوا الرقاب كاسي من نوع مد دقدق وبهان مركا إنتليجنس وين يو وحكة قبطان وبهان يو وين حقت مركا كلا قاتان عيدان ككلا يا مامول ككلا يا سيستم وحوجان كلا مركا فلكي فريان وحق عنده كل جان صوته وح هدي وقت هدي لا بحيو laga yaabo dhibaato ka weyn ba inuu kicin karo ya laga yaabo inuu jiro waxaan isleeyahay fursad baa noo tahay inaad maanta wasiiradiina iyo taliyashiina halkan intaad fadhiisataan aad qaadataan waajibkaas oo maanta umada Soomaaliyeed aan isleeyahay shirkan ahmiyad weyn buu leeyahay ay noqonayso intaad qaadataan inaad wax cad iyo jawaab cad iyo raay cad iyo wax cad oo la isugu yimaado aad ka keentaan oo ciidankaasi sidaas la garanay qaabkan loo sameeyo asbaabaha lagu kalifi ciidankan ee saan hore u sheegay waxay ahayd qolayska shabaabku uu lagu hayo iyo wax loo dhaafo oo weynay oo aanu ku nasanno weliba ciidankaas oo aan sidii ku cadeed warkayagii ay ahayd haddii ciidankaas uu sagsiid noqdo oo hirgala arrintiisa oo sax noqoto inuu saldhig u noqdo ciidan ka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilligii loo baahday lagu wareejin karo iyagoo ciidan isku dhafan Soomaali ah ka kooban Soomaali wada hawlgali karaya u carbisan la dagaalanka shabaab dhalinyaro ayna ku jirin qabiil aan gobol ku jirin aan dan gaar lahayn ay keeni karaysa marka in la dagaalanka shabaab daraadeed markaas loogu wareejiyo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay tusaale u noqdaan mathal buu waxay u noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta aan idin sheegayo ay iska noqotay shaqadoodii shaqo aan isleeyahay sidii la rabay iyo mas-uuliyadii bayna qaadan ee waxaan uga faa'iideysanayaa hadalkaygan ee furitaankiinaas idinkaas sii wadan doona waddanka Soomaaliya xaalad adag buu ku jiraa oo soo maray dadka Soomaaliya gudaheeda ku nool waxay garan karaan Soomaaliya marxaladaha ay soo martay aniga keligay markaan maraaxishan soo maray qiimeeyaan maanta wax badan ayay soo baxaysaa fama baalo marka inaan Soomaali iyo waxa soo martay ka hadlayn Soomaaliya dawlad dhaxay lahayd oo xoog badan oo la yaqaanay iyadoo mayday burburtay maaha markii ay 91 inay burburtay maaha burburka dawladnimada Soomaaliya laga soo bilaabo markii ka dagaalkii 78 laga soo noqday waxay u socotay hoos marka ay dawladdu burburaysay 91 ma dhalays bay ahayd naafay ahayd gacmaha lugaha way kududay cudurkoodii ahay sarirtay saaray mana ahayn waa istaraatiijiya dheer oo laga shaqeeyay baahay oo dowladahan iyo waxaan ay ka shaqeeyeen waxa intaa ka dambeeyay burburkeedu qabiil buu ku bilowday hoggaamiyo kooxeedii uu galay ganacsato uu galay urur diimeedii uu galay 22 waji oo kala dambeeyay buu soo galay waxaa garan karaya dagaalka Soomaaliya maanta ka jiray xaaladda Soomaaliya ay soo martay qofka ku noolaa waddanka gudihiisa ee garan karaya maraaxisha uu soo maray ee garan karaya abaartii waxa aad gariib u ahayd baabuur baan soo raacay xawar baan u socdaa waxaan istaagay meesha la yiraahdo xaran kuyo barro waxaa kugu adag inaad wax dhadhamiso intaad maqaayadda istaagto lafta aad tuurto 20 qof baa qofku intuu foorsada ma qaadan karo waa lagu daadanayaa qabababa waa la isku kordhacayaa sababto qofku xataa ma foorarsan karay waa lafa taagtaagan way adag tahay inaad wax cunto ood cunto afkaa saarto dad xaaladaha soo xusuusato iyo waddanku siduu ahaa waxaa garan karaya marka qofkii waddanka gudihiisa jooga waa waxa ku adag qurba joogto inay fahmaan nolol noocaas ah jiri karta aslan ma garan karaan ma garan karaan nolosha noocaas ah la soo maray waxaa soo martay waddanku uu soo maray abti iyo adeer iyo seedi iyo sodog oo la isbadbaadinay dadkan maanta isu qaraabo sheeganaya qof qof bixinayaa uuna jirin nin wadaada wuxuu yidhi waxaan soo maray gurigaygii oo kutubtii intii la rartay kitaabkii ugu dambeeyay oo na wato war waa maxay wuxuu yidhi arqola iga horreysay oo kuwii kaga qaateen kan keliya bay u soo hagaagay waa kitaab masxaf oo guri wax laga qaadanay nolosha noocaas dadku markay soo mareen bay garan karaan maanta guusha iyo liibaanta waddankan uu joogo taasaa waxay u baahan tahay waa wada boogo
waxaan arki jiray maanta ma taalla waxay taagan tahay waxa maanta waddankan yaala iyo see loo badbaadiya waddankan wuxuu u baahan in la isku wado la suulsuuliyo la gaarsiiyo dowladnimada la dhaadhiciyo dadka wax loo qabto wax loo taro waxaan rabaa inaan u sheego dowladda dhexe annagu ma nihin dowlado soomaali la yidhaahdo oo dowlada ah ee waxaan nahay dowlad goboleedyo system federaala ku yimid oo buug yar oo buluuga lagu soo qoray oo waddanka la yidhi sidaa ha u dhaqmo oo dan la mooday maaha inaan kursiga dowladda federaalka haysano maaha inaan nahay madaxweyneyaal oo iyagu dowlad madaxweynaha federaalka iyagu ama ka sarreeya ama la garab siwan ee waxaan nahay dad isla shaqaynaya waxaan rabnaa marka in la qaato waxa lagu heshiiyey ee buuggan aan ku heshiinay hadduuna soconin oo isaga wixii loogu heshiiyey aan lagu hirgelinina lagu soconin nin ninka adkaan karaa ma jiro wixii waddanku soo marayna waa la garanayaa waa in isaga la ysku ixtiraamo la garto qof waliba waxa uu yahay waxa uu ka mudan yahay waxa lagu heshiiyey waxay tahay in la qaato nambarka labaad ee yaalla waxa weeyaan maaha in la sheegto mas-uuliyadda keliya iyo baawarka waxaasaan leeyahay waa in la sheegto responsibility ama dadka damaanada iyo waxa laga yahay la rabo dowladnimo in loogu qabto waa in la garan karayo waxbarashada leh caafimaadka leh amniga leh horumarinta leh waa in la garan karayo oo mas-uuliyadda la qaadanaya aynaa noqonin kursiga keliya ay noqoto inaad waxa dadku ay mudan yihiin ee ay kugu leeyihiin waajibka kugu leeyihin ee xaqa kugu leeyihiin inay noqoto mid qofku la rabo inuu garto mas-uulka oo isaga ay saaran tahay mas-uuliyaddaasi amaam allahina la weydiin doono waxaan uga fadhinaa dowladda dhexe waxay tahay yayna ku hadlin dowladdii dhexaan nahay kursigii baan nahay waa dowlad goboleedye ha isticmaasho xuquuqda la isku leeyahay iyo waajibaadka lagu leeyahay ee dadka soomaaliyeed ka saarani waa inay garato oo iyaga kusoo dhaadhacdo dowladda soomaaliyeed markaan annagu iyada dowladnimadeeda iyo wixii u wada aqoonsanaya kanaan u nahay shacabka maanta markaan jubbaland ka hadlaya ama south west ka hadlaya ama galmudug ka hadlaya ama hirshabeelle ka hadlaya ama dadku cidda mas-uulka ka abay waxay weydiinayaan baahidooda caafimaad baahidooda amni baahidooda waxbarasho baahidooda dhaqaale mid walba iyagay weydiinayaan oo kala hadlayaan annagii duruuftana haysa waxay naga dhigtay mid inaan gacmahaygu xidhan yihiina oo dowladdii dhexaan wax ka sugeynaa dowladda dhexaana keliya waxaa naga soo gaara sarkaal la soo diray wax burburinaya xildhibaan la qaado inta diyaarad lagu qoran layidhaa kaalay oo doorashaad gelaysaa ee lacag lagu bixinayo ee wasaarada intii howlahoodii la xanibo layidhaa kanaa la yeelaya dowladda dhexe ma burbur nagu samaysan tahay mase ku fakarayaan cidda maanta dowladda dhexe mas-uulka ka ah laa shaka inay berri ka tegayaan taariikhday kala tegayaan maxay noqonaysaa waa berri laba teeram gal soo sharcigu intaa ma ogola laba teeram haddaad gasho xataa waa isbukra berri weeye waa berri xataa berri dambe maaha waxaad kala tagtaana waxay noqonaysaa shalay meeshaad ugu timid iyo maanta meeshaad kaga tagtay waa su-aal lagu weydiinayo wey waa su-aal la isweydiinayo iyadoo noocaa tahay markaa waddanku inaan dib ugu celinno maaha wuxuu shalay ka soo noqday weliba waan aada uga faa'iideysanayaa dowladdu faragelinteedu ha noqoto wanaag isu keenis ixtiraam isdhaqaalayn dakhliga iyo nolosha waddanka soo gasha oo la dhaadhiciyo ha noqoto laakiin waxa maanta south west bay dhaba ka taagan oo kale wax la aqbali kara maaha doorashaa ka dhacaysa 17-ka waxaanu go'aansanay puntland 18 sano miyay dhisantahay 20 sano 20 sano intaasoo doorashaa ka dhacday ma dowladda waxa u dhigteed garanaysa hal mar mayna baaqanin weliba dowladda dhexeteeda waxoogaa maalmo iyo dib u dhacaysa tii u dambaysay wataa dib u dhacday maalin mayna dib dhacay waa wax intaas reer puntland baa qabanay koonfur galbeed waxay go-aan ku gaadheen xilliga doorashadu ay dhacayso 17-ka bisha inay dhacdo koonfur doorashada dhacaysa jubbaland waa macruuf waan ku celiyey haddaan ku celinayaa one day laguma darayo doorashada jubbaland markay dhacayso sidaa markay tahay markaa ma waxaa yaala oo laga hadlayaa doorashadii way dhacaysaa guddi baa la sameeyey doorasho baarlamaankii baa loo diyaariyey intii lasoo qaado oo la geeyey xamar xildhibaanadii baarlamaanka ee koonfur galbeed in la yidhaahdo gurigan ku jira waa waxaan sharciga xisbi toona ku jira oo aan meesha oolin oo la aqbali karayn
hantidii la rabay wadanka in lagu dhiso in wax lagu furfuro lagu burburiyo oo maanta hadday intay baydhaba isku laayaan la yidhaahdo hadama iyo galadle iyo liisaan iyo xariin iyo eelay iyo waxay isu laysay yaa mas-uuliyadda qaaday minin yaa qaadaya mas-uuliyadda manin beri ka tagay yaa qaadaya mise reer baydhaba ay u taalla gel mudug intayn la eg bay nagu qaadatay xibin iyo xeeb gel mudug dowladda gobollada dhexe waa saddex isteed baa ku magacownahay waxaa la yidhi intii lasoo qaaday barta xibin iyo xeeb baa laysu keenay cadaadaa la keenay haddee gel ha la raadiyo dowlad kuwii maxaa gobollada dhexe ee rasuulna waljamaaca yaa allaawi yaa ummati ilaahay oo kol naga dhameey baa lagu dhameeyey markay maanta heshiiyeen ee laysu wada laysu tanaasulay weliba xaaf tanaasul boqolkiiba boqol uu geeyey oo xaaladda ay degtay noocaa noqotay in maanta jawaabtu ay noqoto maxaad u heshiiseen maxaa loo heshiiyey war cadaada qolay tago waxaad ridaan hebel yaala kan yaala kan yaala waa dhibaato war reer mudugoon iyo allaahu isugu keen keenayna in maanta la yidhahdo hala kala kaxeeyo oo weynweyniyana ka raacin waxaa ma soconaysa ma noqonaysa oo weliba kaaga daranta mas-uuliyiinta dowladda dhexe kulli reer mudug ay yihiin oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo kulli ay ka soo jeedaan mudug ay ka soo jeedaan waa ayaan darro weeye in maanta aan dib ugu noqono wixii aan usunno intaan aan baryaynay aan xibin iyo xeeb isu geynaynay aan galmudug isu geynaynan stateka usamayna maanta inay dib loogu noqoto kii gaalkac iyo dib loogu celiyo oo dhin walba loo gubaayo saxma waxaana keenaysa aqoon la-aanta iyo fahmi darada soddonkii sano wadanku wuxuu soo maray aan aqoon loo lahayn caruurta aan keensanno prime ministerku ilmihiisa ha keeno ceelbuur ha geeyo madaxweynuhu ha keeno caawuda ha keeno noolo ilmi markaasuu garan karaa waxa yaalla ee dhabta ah waxa ay tahay taasay ku fahmi karayaan environmentiga iyo bay-ada lagu nool yahay waxa ay tahay waxaan odhan lahaa dowladda federaalka hoggaankeedu hadduuna ilaahay ka cabsanaynin xagarta taariikhdu waxa ay ku keenayso ee ay berri qorayso mas-uuliyadda lama wadaagi doonaan dad la taliya oo meela fadhfadhiya taladu cidda ceebtu ay karaysaa waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka baarlamaankiina intuu shaqadiisii qabay baa si alaaliyas u yahay maanta aan la garanayn war waddankaani meesha uu ka yimid yaan lagu celin wasiiradiinan amnigu uma fadhidaan inaad tihiin wasiiradii amniga ee dowladda soomaaliya waxu dhisay waxaa tihiin kuwii isteediyada shaqo idinku aydaan lahayn oo dhib idinku haysaan rabnaa inaad qabataan ood xoraysaan oo ciidan isku dhaftaan sababto wax idiin dhaamaan la waayay waxaa la rabaa ummaddu maanta idinka idin soo fiirinaysa inaad idinkuna middaas aad qaadataan nimankaa markaa waddanka ka kicinaan ka baxaynana dowladda dhexe cidda u timaada wax walbaa naga diyaara inaan ku wareejino maanta haddaan hano dowlad dhexe iyo ciidan iyo dad ahmiyadda u siinay wallaahi shabaabka maanta nala dagaalamaya rasaasta dowladdu haysato shabaabka maanta nooga awleysa rasaasta dowladdu ay haysato waxaa hadda ii yimid oon arkayay waxaa laga dhoofinaya waxaa la yidhi xoolaha laga dhoofinaya halka ganacsatada muqdisho joogta ee bakaaraha degan ee dowladda la joogta ee waxaysaba waxay yidhaahdeen lagama dhoofin karaye lo-da waa inaan laga rarin kismaanyo iyo boosaaso midkoodna waa in xabar laga raro waayo amarka waxaa bixiyey ikhwadaa bixisa baa lagu leeyahy ikhwadu waayo waa nimankan mulxarifiinta diin laawayaasha ee duurka ku jira waxlaynaya iyaga ha loo tago warqada ha laga soo qaato oo iyaga ha la waxeeyo waa nooc dowladda lafteeda ay kula shaqaynayso oo dowladda ay shaqaynayso dowladda aan ogeyne bakaaraha laga maamulayo ee xoolihii la bixinaya qaabka loo samaynayo ee ay maamulayaane I don't know aanan garanay xataa dowladda iyo usay sheerka u kala leeyihiin ma ka sugeyna shacabna kuma hadlaynayo waxaan rabaa markaa aad wasiirada aan idinku mahad celinaya taliyaasha wax cad iyo qorsho cad iyo meelo cadcad iyo meelo lagu kulmi karo iyo dhismo ciidan iyo dagaal aan u diyaar garanoo horgal annagu idinku noqono inaan u diyaar garanoo qaado waa shaqo la idinka sugayo waa shaqo muhiimnoo middaasaan rabaa inaan idinku celceliyo aad baad u mahadsan tihiin waan idinka mahad celinayaa insha allahu waxaan rajaynayaa inuu labada cisho idiin socdo wax fiican uu ka soo bixi doono wabillahi towfiq assalaamu calaykum waraxmatullah